gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa dib maanta ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa kadib markii ay kulano kula soo qaateen magaalada Nairobi ee dalka Kenya wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka gudoomiyaashan oo ka soo degay maanta gegida diyaaradaha ee ciyaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin tiro badan oo ka mid yihiin taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah wadani oo iyagu si gaar ah u soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro saddexda gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka ciyaal ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankii ay la soo yeesheen wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka nimanka waxaan ku soo heshiinay oo noo weydiiyeen inta halkaan dhamayno oo ah sharciga oo baarlamaanku baaskareeyo iyo komishanka oo hawlgala labada hawshood inta badan way dhamaatay insha Allah baarlamaanada labada aqal fasax ku jiraan inta way dhamayn doonaan marka ka bacdi waa la sameyn doonaa maartay qorshihii iyo hawlgalkii iyagu waxay noo sheegeen in intaas sugayaan ay diyaar yihiin waxaan caday waxa weeye inaan halkan magaalada Saaye aanu socdaalkayga tusiyay in saddexda xusbiba ay ka go'an tahay inay doorashada insha Allah taala inoo dhacdo doorashooyinka inoo dhacaan waxa kale meesha ku jira waxa weeye aanu socodina adduunka Somaliland inay dhulkeeda hore dhiigu horteemka diyaar u tahay inay gool istaageeda iyo qarnimada ilaaliso sheekabarada meelaha lagu halaayana wixii Maxamed Saad Barhuu sheekeyn jirayna inay dalkan ka soconeen haday koonfur ka hirgasho Somaliland ka soconeen baanu sheegnay Somaliland xuduudeeda ku eeg tahay hal inch in ka tano haboonay inaan waxa hore u socono laakiin dhulkeedu bay ku ekaanaysa British Protectorate ka xadka international ka cidii soo fargelisana waxaan ka qaban doonaa shaqaban insha Allah taala dhaga kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa isagu dhankiisa ka hadlay khilaaf siyaasadeed oo ka dhaxaloosmay golaha wakiilada kaasi oo xildhibaanada qaarkood ku hanjabeen inay maamuuska ka xayuubin doonaan gudoomiye Cirro waxaanu gudoomiye Cirro eedahaasi loo jeediyay sheegay in laga soo abaabulay guriga madaxweyne ku xigeenka Somaliland waxaan kaloo saxaafadda ka maqlay ugu yaraan 3 jeer madaxweyne ku xigeenka iyo wasiirro inay kula shireen guriga madaxweyne ku xigeenka waasleeyahay eedahaas la soo jeediyay kasto ka maqnaa waxa lagu soo sameeyay halkaas baa lagu soo warshadeeyay eeda goluhu leeyayna maaha xildhibaanada hadlay aad sheegayso atiwa muxaafid iyo kuwa u jawaabayba waa mudanayaashaydii golaha wakiilada aniga oday u ah golahana aniga oday ka ah golaha dhexdiisa wixii yaala ee isaga khuseeya gudihiisu kaga wada hadli doona hadii Ilaahay ka dhigo labada golana waxay leeyihiin procedure ay soo gudbiyaan arrimaha xeerarka procedure-kaas baan la raacayaa waxa dhibaato dhex yaala labada golena ma jiro gudoomiye salaabana intaana bixin kale waan saragnay waxaan ku wada shaqeyn doonaa procedure-ka labada gol u dhaxeeya waxa ku kalsoonaataan golaha wakiilada waxa dhib u dhex yaala ma jiro mana qaybsana eedaha la sheegayana waxaan qabaa eedo meel kale ka yimi oo lagu soo sameeyay inay yihiin goluhuna wixii gudihiisa isaga hagaajisanaya Mukhtar Ismaaciil Cali Somsa TV Hargeysa